daawade halkani waa dausmedia kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey waxyaabahaan idiineen waxaa ka mid a maxaad kala socota howbkii cuslaa ee ciidanka jabuuti ay ku garaaceen deegaanka jicibow xili halkaas goodan ay ku ahayeen al-shabaab gudoomiyaha gobolka hiiraan cali jeyte cosmaanna waxa uu tegey goobtii lagu gumaaday shabaab ee duleedka magaalada buula burde waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan idinkugu henaa oo aan idiin soo gudbin doonaa madaxweynihii hore ee hirshabeelle maxamed cabdi waare oo hadda isagu su-aale adag ka keenaya duulaanka ka dhanka al-shabaab wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada aan ku bilaabay warar ayaa soo baxay oo ku saabsan sida u dhacay weerarkii al-shabaab lagu gumaaday ee ka dhacay deegaanka jicibow oo ka tirsan gobolka hiiraan ee bartamaha soomaaliya iyadoo markaasi la sheegayo shabaab halkaas lagu go-doomiyey in hub aan caadi ahayn lagu garaacay oo markaasna hubkaasi ay adeegsanayeen ciidamo ka tirsan howlgalka midowda afrika ee amisom ciidamada jabuuti ee ka socda howlgalka midooda afrika ee amisom ayaa hub culus waxay u adeegsadeen dagaalkii deegaanka jacibow ee maalin iyo weliba laba maalmooda ka dhacay gudaha deegaankaas islamarkaana dhaliyay khasaare baaxadle dagaalkii jacibow waxa uu ku soo dhammaaday guul ciidamada hiil walaal ee jabuuti ayaa adeegsaday madaafiic oo burburiyey una sahlay ciidanka dowladda soomaaliya inay si buuxda uga adkaadaan al-shabaab waan u mahad celinaynaa sidaas waxaa yidhi mas-uul ka tirsan maamulka gobolka hiiraan sidoo kale waxaa la sheegay in buurihii ay ku jireen al-shabaab laga saara laakiin weli ay nacyoda bari ee qaar ka mid ah markaasi ay dabcan ku sugan yihiin dagaalamayaal aan badnayn oo ka tirsan al-shabaab iyadoo weerarkaasin ay soo qaadeen shabaab gaaraya afar boqol oo dagaalame haddana inta harsan waa laga tallaabi doonaa webiga ayaa sidaasna waxaa la mas-uuliyiinta maamulka gobolka hiiraan ciidanka jabuuti ee fadhigoodu yahay magaalada buuloburde oo gobolka hiiraan ayaa kaalin weyn ka qaatay dagaalada al-shabaab ee ka soconaya guud ahaanba gobolkaasi hiiraan iyadoo markaas taageeraya ciidanka dowladda soomaaliya iyo weliba kuwa xorreynta deegaanka dagaalkan oo soo bilowday arurnimadii hore ee maalin ka hor ayaa waxa uu ka mid ahaa kuwii ugu cusla ee markaasi ka dhaca gobolka hiiraan waxaana ciidanka dowladda soomaaliya ay sheegeen inay ku dileen inka badan boqol dagaalamo oo ka tirsan al-shabaab ilo madax bannaan ayaa laga soo xiganayaa in geerida al-shabaab inay gaari karto ilaa iyo labaatameeye dagaalame halka ciidanka dowladda soomaaliya iyo weliba kuwa deegaankaana dagaalkaasa uga dhinteen ugu yaraan toban askari waxaana jira dhaawacyo fara badan oo dagaalkaas dabcan isagu ka dhashay dagaalka ayaa la leeyahay weli ma dhammaan oo dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab ayaa weli wax ay ku sugan yihiin meel aan sidaas uga fogeen deegaanka jacibow oo ah goobtii ugu ballaarneed ee markaasi lagula dagaallamay dagaalamayaasha al-shabaab dowladda soomaaliya wararkii hore ay soo saartay waxay ku sheegtay in labo boqol oo dagaalamo ka tirsan al-shabaab ay dileen kalena ay go-doomiyeen ay ku raad joogeen sidoo kale waxay dowladdu sheegtay inay dagaaladaasi ku qabsatay hob iyo weliba sidoo kale maxaabiist ka tirsan al-shabaab walow aannu jirin wax warbaahinta loo soo bandhigay oo ku aadan maxaabiista la sheegayn lagu qabtay degaanka jicibow iyo sidoo kale haddii ay jirto warka ku saabsan in hub iyo weliba gaadi dagaal markaasi shabaab laga qabsaday al-shabaab ayaa waxay doonayeen inay ka tallaabaan webiga isla markaana ay weerar ku qaadaan degaanka iyo sooman ee gobolka hiiraan laakiin ciidanka dowladda iyo oo ka war helay ayaa waxay ka baxeen degmada bulloburde ee gobolka hiiraan halkaasna waxa ay keentay in dagaal xoogan deegaanka jacibow uu ku dhex maro shabaabkii iyo sooman duulaanka ku ahaa iyo ciidankii dowladda iyo kuwii deegaanka ka baxay magaalada buuloburde ee gobolka hiiraan dowladda soomaaliya weli si rasmi omaysan ku dhawaaqin in markaas la soo afjaray dagaalkii ka dhacay deegaanka jicibow laakiin waxa ay sheegaysaa weli ayna jiri karaan ogo tilmaamaya in dagaalamayaal aan badnayn oo ka tirsan al-shabaab weli ay ku sugan yihiin dhulkii la go-doomiyey mas-uuliyiin ayaa gaaray deegaanka jicibow wafdi mas-uuliyiin uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka hiiraan cali jayte cosmaan ayaa waxa ay gaareen deegaankaas oo waqooyiga ka xiga magaalada buloburde halkaas al-shabaab waxay doonayeen in markaasi ay kala jaraan magaalooyinka beledweyne iyo buuloburde jayte cusmaan ayaa warbaahinta kula hadlay jacibow waxa uuna sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo weliba kuwa dib u xorreynta deegaanka ay laayeen al-shabaabkii soo galay deegaankaasi kadib markii ciidanku ay hareereeyeen guddoomiye jeyte ayaa sidoo kale si weyn waxauu ugu mahad celiyey ciidanka jabuuti ee hiil walaal oo maalintaasi shalay duqeyn ku laayey al-shabaab oo markaasi laga saari waayey goob adag oo ay gabaad ka dhigteen jeyta ayaa sidoo kale waxa uu beelaha soomaaliyeed mar kale ugu baaqay in al-shabaab ay iska xorreeyaan war soomaaliye shabaab waa ay jabeen oo dhulkiina ka xorraysta warragu maanta waa tabarbeeleen ee dhammaystira sidaas ayuu ku celceliyey guddoomiyaha gobolka hiiraan cali jeyto cusmaan isagoo ku sugan deegaanka jicibow ee gobolkaasi hiiraan ciidanka dawladda oo kaashanaya dadka deegaanka iyo howlgalka amisom ayaa howlgalkan waxay ku dileen shabaabkii ugu badnaa ee la dilo taniyo markii howlgalka uu bilowday iyadoona ugu dambeen lagu duqeeyey buur ay fuleen shabaabka si markaas ay difaac uga dhigtaan guddoomiye cali jeyte ayaana warbaahinta u xaqiijiyey in la soo afjaray kooxdaas xalay xilli dambe laakiin dowladda dhexe ee soomaaliya weli war rasmi a kama aysan soo saarin xaalka deegaanka jacibow iyo weliba in laga adkaada shabaabkii halkaasi soo galay jicib ow soddon kilomiter ayuu waqooyi ka xigaa magaalada buuloburde ee gobolka hiiraan halkaas oo marin muhiim u ah isku socodka labada magaalo ee beledweyne iyo buuleburde oo markaasi dib loo furay dhammaadkii bishii hore kadib markii al-shabaab laga saaray dhammaanba deegaanada laamiga ee xidhiiriya buuloburde iyo sidoo kale beledweyne haddaba kacdo-onka soconaya sidee ayuu ku socdaa ma jiraanse su'aalo xilligan laga keeni karo moxamed cabdi waare madaxweynihii hore ee maamulka hirshabelle oo waraysi bixinayey ayaa waxa uu markaasi ka hadlay dagaalka ka dhanka al-shabaab isagoona markaasi su'aale ka keenay sida xilligan ay wax u soconayaan waxa uu qiray in laga adkaaday kooxda al-shabaab islamarkaana ay haatan ku jiraan marxaladoodii ugu dambeysay ee rafashada mashruucii shabaab inuu dhammaaday iyaguba waa ay fahmeen oo hadda guuritaanka iyo weliba deegaanada ay ka soo baxayaan iyo istraatiijiyadda ay hadda qaateen oo ay isku uruurinayaan si ay markaasi u aadaan koonfurta iyaga ayaa saasaantooda waa laga dareemayaa in wakhtigoodii uu dhammaaday sidaas ayuu yihi moxamed cabdiwaare waa uu sii hadlay hdhinaca kale waxa uu su'aal ka keenay howlgallada ay wadaan ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka deegaanka ee macwiisleeda waxaana u xusay inay habboonta in wax la iska weydiiyo waxyaabihii hore u dhacay ee sababay in ciidanka huwanta ay dib uga soo baxaan deegaano markaas ay ka qabsadeen al-shabaab annaga waxaa nagala rabaa abaabulkeena ma waxa uu noqon doonaa mid kale da'san mise qaab waa qaab sidoo kale isagu guul keeni kara waaase soo baxa waxa soo baxayaan ah waxa la isweydiinayo taas waxay dood dabcan noqonaysaa mid gelin karta in al-shabaab la wiiqo oo wakhtigoodii u dhammaaday in la xaqiijiyey in kale sidoo kale waxa uu yidhi waare maxaas qabiillada maxaa ay u kaceen maxay sidoo kale qabiillada qaar buusto iyagu markaas u hubsadeen oo ay u diideen dagaalka inay galaan maxay nabadoonnada qaarkood u dhiiran yihiin maxaa nabadoonnada qaar loo aamusiiyey maxaa nabadoonnada qaar al-shabaab markaasi ay uga soo dhex hadlayaan sidaas ayuu yidhi maxamed cabdiwaare hadalkan waxa uu imaanaya iyadoo dalka uu ku jiro marxalad dagaal kadib markii dowladda soomaaliya ay ku dhawaaqday howlgal ka dhanaa kooxda al-shabaab kuwaas oo haatan xoogooda markaas ka soconaya gobollada shabeellaha dhexe hiiraan iyo sidoo kale gobolka galguduud

wallow aannu jirin ciidankii muqdisho ka baxay weli duulan ay ku qaadeen deegaan shabaab ay ka joogaan gobolka shabeellaha dhexe ujeedkooda saraakiishoodu waxay ku sheegeen inuu yahay inay xoreeyaan guud ahaanba deegaanada beelaha mudulood ay degaan laga bilaabo gobolka shabeellaha dhexe ilaa iyo gobollada dhexe gaar ahaanna gobollada mudug iyo galgaduud oo deegaano dhowraa beeshu markaasi ay ka degto